وحد دجن حالات الديان كعيل هلي أو كتر سندك مدى عربور جبر كالجدود ايه هالكاس أو المدة كبر قال يين على الصومالية جاران ملترية جار كأه كا يا ايه مكو الدجان كأه هو يسقرف قال على شباب وحوها مدة كمدة دج الله دي قوقر على أو يقلان عيد كالصومالية تاني يوم ركي هو قال كأكبر أجد ديان كعيل إلا الجرس جبر كالجدود دل كا سوماليا. dagaalkaas waxaa ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimashadii dhaawac waxaana ka qaybgelaya diyaarado dagaal oo dhinaca cirka ka duqaynaya dagaalamayaasha al-shabaab dad goobjoogiyaal ah oo ku sugan aaggii lagu dagaalamay iyo saraakiil kuwa ammaanka ah ayaa wariyey in halkaasi ay ku dhinteen dagaalamayaal badan oo al-shabaab ka tirsan kadib markii ay haleeshay duqeyn dhinac cirka ah iyo dagaal toosa oo ay la galeen kumaandoska soomaaliya sidoo kale waxaa jira ciidamo kuwa deegaanka ah oo dagaalkaasi ku dhinta iyo qaar kale oo halkaasi ku dhaawacmay iyo gaadi dagaal oo dagaalka ku gubtay xaaladda ayaa hadda ah mid degan waxaana deegaankaasi weli gacanta ku haya ciidanka kumaandoodka soomaaliya ee danab iyo ciidamada kuwa deegaanka iyadoo ay dib ugurasho sameeyean kooxdii al-shabaab intii hartay halka qaar kale oo badanna ay duqeyn iyo dagaal toos aay ku dhammaadeen al-shabaab ayaa isku dayaya inay naafeeyaan howlgalka milateri ee ka dhanka ah kooxdaas oo soo socday sanadkii lasoo dhaafay howlgalkaas oo ay ku waayeen degmooyin iyo magaalooyin badan oo ku yaala maamul goboleedyada hirshabeelle iyo galmudug شالي وعيس كود دين ويرق <applause> رحياء كجستان قاب يكسر ناين ما ده حكت الزمام والجبلات كجل إيه يحمنا كم ده لابد قراء بارمان كفضل على سوماريا هالكاسي أولو جمع عبد الله سجعمي وكت الزم بعد ويني وعكسر نام بدحين غر غر سنة عبد حسن عوارق <applause> غيب جديد إيه حلبان عبد السلام حاج دبنعت سراكيل كله أيه سوق الجوب جوك هدوارك هس وحنا فش اللي عيد مدة أمانك دولة دفتر على كسوماريا يمام الجبلات ده هيرشبل يجل مزك ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey oo la doonayo in kooxdu mar kale la saaro culeys dhinaca howlgalka ah iyadoo lagu duulayo deegaanada ay joogaan taliyaha milatariga soomaaliya janaral ibraahim sheekh muxuyiddiin iyo saraakiil kale oo xoogga dalka ka tirsan ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey iyadoo shalay ugu dambeysay taliyaha oo degmada maxaas ee gobolka hiiraan kulan kula qaatay saraakiil xoogga dalka ka tirsan iyo hogaamiyyaal ka tirsan ciidamada macawisleyda iyo qabaa'ilka deegaanadaha dega dadka uo la kulmay waxaa ka mid a guddoomiyii hore ee gobolka hiiraan cali jayta cusmaan oo ugu dambeen shalay si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu holgeli doono kadib markii ay dowladdu u dhammaystirtay dhammaan wixii uu u baahnaa waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan uo qaybka noqon doono howlgal lagu xoreynayo meelo ka mid a gobolka galgaduud iyo deegaano kale oo ku dhow degmada maxaas ee gobolkaasi toddobaadkan waxaa la filayaa in ciidanka dawladda iyo kuwa macawisleyda oo isgarabsanayo ay qabsadaan magaalooyin iyo deegaano muhiimah oo alshabaab hadda gacanto ay ku hayaan iyadoo al-shabaab ay isku dayayaan inay ka hortagaan